السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارت شرفت أيها وناعق بضن ورلي فرحضة يعني دير رجينينا مقال كان إن شاء الله وحي نكو صوبان ديغينا أما نكو كالير غرين تونا روم بيرسبشن أما أراك تيقل دن ورقا قار كم يدا هو بطهرك حاصل يا شاهي يا ميسيهين أيها مقال كان إن شاء الله كوشيغي دونا أما نكو كتشوابينا وحي تشيرتا حلي قال ما راح يسكون حلاش شاهي يكون ان كام جوجل يسفو يمادان إن رك قار كم يدي أي مركز قلبي جود وكو قران دعيهم أما وكو مبسوطه أما وكو فرحه اللي أنت كاي مرة يسها وين إذا أما إن هوين إذا حلي جا أي ويدون يكونوا كقاضو براره يا برواقو يا رين رين يا فرحة سيدة إن كل رئيسه إسلام ركانه إنه آمنوا إن رجني ما جيسوا أي سيدو بدن تي way xarkaha goosatay oo awood uu leeyahay marka qeyr caadiya oo gaarsiisay inuu haweenaydu ay ooydo ama xaaskiisu inay ooydo xilliga kulanka la isugu yimaado. Hadaba su'aashu jawaabteedu waxay noqonaysaa ma sida ay aaminsan yihiin baa saxa, mise waxyaabo kale ayaa dabcan jira oo arintaas mas-uul ka ah? Marka aynu la talinayno xaaslayaasha ama dadka qoysaska ayaa inta badan hadalladaasi waxaynu ka dhexdheehanaa ninku marka la weydiiyo raganimadiisa ama marka xaalad caafimaad aynu ka hadlayno dhinaca ku saabsan aynu talabixin ka bixinayno inay ragga qaar ay arrinta aaminsan yihiin inay raganimadooda ay ku qiimeyn karaan ilinta ka imanaysa haweeneyda kulanka la iskugu yimaado ama lamaanuhu ay iskugu yimaadaan gogosha. Hadaba haddii aynu u soo dhowaano oo muuqaalkan insha allah aynu istul taagno aynu kaga jawaabno, haweenaydu xilliga ay ilinta samayso ama marka ay ooydo ee kulanka la iskugu yimaado saddex nooc ayay ku timaadaa: 80% waa dareen, 10%-na waa qalayl, another 10% ama 10% kalena waa awoodda ninka. Saddexdaa qaybood ayay ku timaadaa. Markaas 10% ayaa kaga soo hagaagaya raganimada ninka inay haweeneyda ay ilinka keento. Labada kale ee qalaylka iyo dareenka ayay aad ugu badantay. Hadaba aynu define garayno saddexdan aynu u kala saarnay: 80% haweeneydu haddii ay xilligaas kulan marka la iskugu yimaado ilini ay ka timaado waa mid dareen kaga imanaysa, dareenka dabeeciga ee rabbaaniga ahee ragga iyo haweenkaba ilaahay u sameeyey si kownkan ay tafiirtu usii badato, ama labada qof xilliga ay isku tegayaan ay dhadhan iyo damcad ay iskugu yeeshaan. Dareenkaasi qofku waa mid hormoonada jidhkiisa ay ka qayb qaadanayaan, waa mid ilaahay ku abuuray, waa mid laakiin xilligaas ama goobta xilliga la joogo ee lamaanaha markaas kala jinsiyada duwan ee ilaahay iskugu talagalay inay gogosha noocan ay ku kala gudaan ayaa waxay sameeyaan dareen kaa kacay ee haweeneyda dareenkeedaasi jidhkeeda markaas saameeyey, iyo isbeddelka hormoonada soo gaaxanaya ee dhicaanada soo daynaya ayaa waxay ku sababaan xilliyada qaar inay ilinta ceshan weydo ama xilligaa dhadhan iyo macaaninkeeda ay ka dareento, oo waa dareen 80% dhakhaatiirtu markay arrintan ay eegayaan ama arrintaa marka laga hadlayo 80% dareen bay ku timaadaa. 10% waa qalayl. Qalaylku waxa weeyaan haweeneyda xubinkeeda taranku waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo lubricate ama markaas wax qooyo xubinka taranka haweeneyda ku jira ayaa jira, dufan dabeeciga ayaa jira. Dufanka dabeeciga ee xubinka taranka haweeneyda qooya haddii uu ku yaraado, gaar ahaan haweenku xilliga ay gaaraan xaaladda menopause-ka leh ama xilliga ay caadadu iska taagto, sidoo kale haweeneyda haddii aanay nafaqadeedu badnayn, haddii goobtaasi ay aad u qalalantay ama gacankaasi iyo kaanalkaasi uu saa'id u qalalan yahay, waxaa timaada haweeneydu inay xanuun dareento. Xanuunkaas ay dareemayso waxaa xilliyada qaar suuragala in markaas aanu ninku la dareemayn ama isagu ficilkiisa uu iska sii wadanayo, taasina heer ay gaarsiiso inay indhaheeda ilini ka timaado ayaa la arkaa, oo taasina way dhacdaa. Oo 10% ayaa qalaylka xubinka taranka haweeneyda
وأن دفن يسليل لهين إذا مركا لما نهو أنا استعمالين وحيابه دفنين أيي أما مركا كوي دباعي قهاها هاتو أما كوي دووي كي رونت أي بحين أيان دخاتير تا أريمها قويس كوها هاتي كعاوين أي أنا استعمالين تاسنا وحي كنت هوين إذا حنون إنا يكو كانتو أو تاسنا إلين كنت وچيكيدا أما هوين إذا مركا هذا الكيدا إجا دوان قيد ومركاس لا داريمون قولو كاكالي تنبير سنتي أيا وحي تاي أول دانينكا حالكا ونكو بغول كيوا بغول اسبيدا يو أرينتان تنبير سنتي أيا نكا هدي أول تيسو أي سايدو بادانتاي إسلامار كان ويهي نين آن دالي نين أما مركاس أي همد ديسو يا أول ديسو يا مركا معلن تيسو أي سايدو بادانتاي وسعود كيسو سايد يهي أيا بغول كيوا طبعا وحي كاقا دعيان هوين إداسي إنو مركز أول دهرقا نماذا يفرحة بادن إحد دافكا يسعودكا فرحة بادن إنو هوين إدا أوكاقا أوهيسيو أما إلما أوكاكيان صد إحداس أرهيمود أيا دبعا لوكا لغايبيا هاد دبعا معنيه إدو ماها هدي هوين إدو أي أوجدو إن رقا نماذا أدو أي بغل كيبا بغل أي دافتي أما أدوران كرتو وحانا هاي سايد أما أدريادي كرتو سيد دارين كرقا نماذا هو سوكو ديفتو waxa xilliyada qaar dhici karta iyadoo aan la isba soo gaarin in haweenadu xilliyada qaar ay ooyi karto ama ilintu ay ka iman karto iyada oo hadda aan la isba soo gaarin oo halka ay ka joogto inay dhici karto sidoo kale waxa ku dhici karta kulanka hore ee hordhaca ee ninka marka haweenada uu xalaashay yahay uu gacanta ku taabanayo ama jirkoodu ay isgaaraan ayay ilintu iman karta ee aan awoodi raganimada baan uu ku soo bandhigin waxa kale oo ay haweenayda ay ka iman karta xataa iyadoo hadsaygeeda la hadlaysa ama marka ay khad ku wada hadlayaan ay kool ku wada hadlayaan ay ilaani ka timaataa ayaa dhici karta macnaheedu waxa soo dhana waxay ka turjumaysaa waa 80% ga dareenka haweenayda ee marka xaaladaas ay marka iyagu ay hadii haweenayda dareenkeedu isbedelo in anytime kasta dareenka ay isbedelay ay isqaban kari weydo ama uu control kari weydo oo ilintu ay ka timaado ee macnaheedu ma aha in awooda ninku ay markasta arintan noocaas ah ay keento dabcan arinta mafsuuska faraha badan dhalisa waa wacantahay laakiin ninka waxa looga baahan yahay inuu markasta is ilaaliyo si kaysanka awooda iyo farxadda lamaanuhuba ay u sii socoto isla markaana aanu xiisa dhac xum aanu iman oo kulankaas gogoshan uu ahaado kulan xadidan oo macquula oo ka qayb qaadan kara labada qof caafimaadkooda farxaddooda iyo inay markaa labaduba ay ahaadaan laba qof oo goobta xilliga la tago mafsuud ku noqda intaas ayaan ku soo ururaynaa la sii wadaaga walaalaha kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu